السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يال كسور دوادا وركا RTN أو حيلي غانيدين كايمانايا استوديها دحي RTN وكولي يهي مغالا دا نيروبي وركان وحا او ديارا آنغو إغلا صالح ودبدا وقوة ويناد حيلي غان وركي نوكو مغلي دونتان وحا كاملي دا مدحوينها كينيا وهورو كينياتا ايا مانتا سير رسمية ودا فري تران عصريا oo ka hawlgali doona Kenya gaar ahaan magaalooyinka Nairobi iyo Mombasa. Waxa xaalad degdeg ah la galiyay gobolka Togdheer kadib markii ay sare u kacday tirada uu shubanbiyoodku haleelay. Mas'uuliyiin ka socota qaramada midoobay iyo dawladda Soomaaliya ayaa ka wada hadlay arrimaha deegaanka iyo abaarihii saameeyay Soomaaliya. boqolaal qof ayaa ku dhintay weerar ka dhacay xaafad ay ku badan yihiin safaaraduhu oo ku taala caasimadda dalka Afghanistan ee magaalada Kabul. Wararka sportigana waxa ka mid ah kooxda Manchester United oo noqotay kooxda ugu qaalisan adduunka iyo Riyad Mahrez oo sheegay inuu doonayo inuu ka tago kooxda Leicester City.